ayuu ninkani u adkaysan waayey, wuxuuna arkay inay tahay meel uu ka soo socdo ciqaab. Oo haddaan warkiisa la dhagaysanayn, taladiisana la qaadanin, buu is yidhi, tolow iskaga tag meeshan, yaan dadkan halaagooda adigana lagugu darine. Waa uu soo dhaqaaqay. Wuxuu ahaa qof Ilaahay ku xiran, cibaado badan, dadka wanaagga u sheegi jiray, balse isaga warkiisa waa la diiday in la qaato, oo cidna dheg jalaq uma siin. Goor ay dhowdahay salaadii casir, ayuu ka soo hayaamay halkii uu ka degnaa tuuladii hadafla'aantu haraysay. Oo wuxuu soo socdaba waxaa la gaaray xilligii salaada casir. Meel aan geeda lahayn, saxarana u eg oo bannaan ah ayuu soo gaaray. Salaadii duhur baa u dhowrneede, wuxuu galay salaadii casir. Dhowr daqiiqo kadib, isagoo salaada ku dhex jira, ayaa waxaa hortiisa ka soo muuqday mas aad u weyn. Dabcan, qofku waa binu-aadam, oo fikirro badan ayaa maskaxdiisii ku soo faafay, kuwaasoo farriintoodu ahayd, war meesha ma isaga fiigtaa oo ma ka fakataa. Balse taasi muu falin. Salaadiisa ayuu sii watay, isagoo maska eegaya. Maskii sida uu u soo socday, markuu u soo dhowaaday meesha uu ku sujuudi lahaa, ayuu maskii istaagay. Ninkii wuxuu is yidhi, salaadda ha ka bixin. Oo wuxuu is yidhi, rabbigaa weligaa waad ku xirnayd, ee ha ka bixin salaadda oo dhammaystiro. Salaaddii ayuu sii watay, oo intii u dhimaneed ayuu dhammaystiray. Maskii sooma dhaqaaqine, inta dib u jeestay ayuu iska tegey. Ninkiina halkii ayuu socodkiisa ka sii watay, bal si uu u tago meel meeshan ka khayr badan oo dadkoodu wanaagga ay weheshadaan. Haddaba qof kasta oo muslima waxaa looga baahan yahay haddii uu arko xumaha inuu reebo, waa haddii uu awoodo. Haddii uu gacanta ku reebi waayo, carabka ayuu ku reebayaa oo kala hadlayaa dadka. Haddii taa anfici wayso, qalbiga ayuu ka nacayaa, ilaa wax kale ma fali karee. Balse haddii meesha xumaantu ka badato, oo adiguna aadan waxba ka tari karin, dhulka Ilaahay waa waasic, ee iskaga tag oo raadi meel wanaaggu hoggaanka hayo, xumaantana laga weecday. Haddaba ugu dambayn, walaalkaygow iyo walaashayday, waxaan idin leeyahay, wanaagga u heelli oo xumaanta ka weeco.